laamaha amniga degmada Buulburd ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi. Waxa ayna sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag ku eedeysna inay ka dambeeyeen dameerkii shalay la sheegay in lagu qaray degmadaasi, kadibna sida xayawaankii xalaasha oo kale loo kala dhigay. Duqa degmada, kusiimaha taliyaha saldhigga degmada, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen. Dameerkii iyo ciddii qashay iyo danahay u qaleen intaba haddii aan raad goobnay waa soo helnay, balse dadkii lagu qabtay arrinkaas waxay noo sheegeen arrimo kaleeto malaydabad iyo howlahaas la xiriirta. Wax magaalada ka dhacay oo haddan ka horoo la qalay oo dameera ma jiri jirin. Xamiin hore baa la qalay, shalay baan ka war helnay, waanu dabagalnay. Baaritaankeedii waxaanu helnay in wax la qalay oo magaalada dhexdeeda lagu iibiyey, amba kawaan la keenay amba wax kaleeto loo geeyey aysan jirin. Waa jiraa arrinkaas dameerkaas in la qalay. Dadkii qalay waa soo qabannay intii badan. Waxay noo sheegeen inay malaay ku dabanayeen, waa ka soo bixinay webiga ayagoo sababa waaweyn ku riday. Malaaygii iyo hilibkii dameerihii iskula jiraan waa soo saarnay hadda degmada uu yaallaa. Arrinkaas waana daba joognaa. Waxay ujeedkay ka lahaayeen iyo intii arrinkaas samaysay qaybna way xirantahay, qaybtii kalena waa daba joognaa. Dib aana ka soo faahfaahi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buulburd Faisal Haajir Aadan ayaa ka waramay goobta. Waxa uuna sheegay in goobaha hilibkan la geynin, sidaas darteedna uu sheegay in ujeedkoodu ahaa inay ka kulumeystaan. Alxamdu shukri bilcaalamiin, Ilaahay waa fududeeyey. Sida awal looga baqay maysan noqon kawaanka ama goobaha hilibka lama geynin. Hadafka iyo ujeedada uu lahaayeen waxay ahayd inay ku dabtaan malaay. Sidaas daraaddeed annagu ka maamul ahaan waxaa naga go'an wax walba oo dalka iyo dadka iyo diintaba kasoo horjeeda inaan hal dhinac ugu soo jeesano. Dadkii hadda gacanta lagu hayaa, baaritaankiiya socdo insha allahu tacaala, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Maxamuud Aacad, raadiyaha Television City, Jawhar.